السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي مهما بدنا جمعة وناس نكون سوى دواد برنامج كنا تذبات كيف فنكي عالم كم حاكة عصب سيدة عادية برنامج كنا وحنا اللي وذاقنا مع المها جمعة دي سنين ت وعانو قصة وقعدنا شيكوين كحيسها بدن كجرا فنكي عالم كقارهان عرمها بولوود كونفور هندية إيو صدق الوحيابة أقومهم سنة فنك هولوود كعصب برنامج كانوا حنكو سوق عالم دونا قوضة بكل دون السوق جرا عرمها قناعسي أفلانتا سوق النهلاش الجلاياشة هي أخبارات كدب عن فيلم هذا الديبي بل مركز كوايا نقوم باللون التوراة عوانا ذكر الدون السمانة بوبي دول وحو فنك هندي كجرا عشان إلا باتن سنو لكن هاتن وحو بلا دواء عصب وكو آدن سيدة أمانتا بلان وكا هلايا سمانتا فيلم هذا سيدة أونلاين كالو دا ودو بوبي دول وحو أصاب بحكوية تونكي بشان نوفمبر فيلم كالو مقعابو أشرم جابتر 2 The Dark Side قيبتي سي كوالا دا ودي دبيا قدي بشي أغسطو تحانها سغال قيبت وكا كوان بوبي دول سوان إيا لوو أمان مادام وكومة تلا دور حمان إيه ولو فيلم كان وحلوغا هالا ودادة هندوغا يدب عن تعديد كل الدوان وقستان دومر كأود السيدة دنا وديك سداني سامين تيكولين سياسة دي لقالها لقنك سادر تيبو دول فيلم كان وحكومة تلي حمان بلارن لكن وحكوة الأمان بلارن سيدة ودب عن بنان كسو دي كوي هندوغا إيه يدب عن وحيابا حن أود هان وديك سام بوبي دول وحوشاقن وكفر حسنية بقول كي بقول مقام كو غاري إيه سو كل دور حمان تو متلي إمان تسوين لو أماني هذا بقى تورها وحوشاقن دب عن حالة دي أتكادون كسو بحي وحن أمهد علي صاحبك سلمان قان وصنا دي لابكون إزدئي تونسا حادو كسو علي مركي فيلم كي ريس تري ودور أدك سي وحي مركز كدن بي وحو سمي فيلم كي شعترة بناي لغو مقعاو حوص الفور وإسلا جلين أكشي كو مركاسي وسوبر هيد وين نقضي لكن بوبي دول وحو مقام كو غاري سند كان لابكون لباتن فيلم دسي أونلاين كاللو داو دوغو هوري فيلم كلاس وفي دي تري وشارو قان أمال قلية إي مسلسل كا أشرم قيبتي سكوا دي أشرم قيبتي سلابات وسي كلاسيك لغو أماني سادرتي أتوراها وصول لابتو حونا الشيخات أنو كفر حسيني هاي وقتي قروح لبضنا برتن كجرو سدو كلنا شركة أو عن سمبولوود كأفلان كلا دون أولي وانا يعني بوبي دول هاتا مشغولة يدحدة كجرة مرك لقع برقاتين ودوا فيلم كلا قومك عبنتي هاوس وإسلجلة أرجو رنبال أكتر كلا قومك عشر من جوشي وحانا داركتر كلا بدا صحيب بدي سأباسي مستان oo hore ugu dhibteen filimada caanka ay ka mid yihiin Soldier, Hamraas Ajnabi iyo Naqab. Sadarte Bobby Doll wuxuu kaloo gacanta ku dhigay filimka lagu magacaabo Love Hostel oo shaaruqan soo saaray kii waxaan la matalayn labada jir lagu kala magacaabo Sanya Malhotra iyo aktarka lagu magacaabo Fikranti Masai. Filimkan wuxuu ku matalaa door xumaan ee filimada Bobby Doll wuxuu soo wada filimka lagu magacaabo Abney 2 oo isla jileen Abis Dramandara iyo walaalkii Sanya Doll waxay ka dhigantay marka Bobby Doll uu soo ragal celiyay wuxuuna ka faa'iiday filimada sida online ka loo daawanay bal markaana soo qaadana qodobka hadlaya daawadayaasha qiimaha badan superstar ka waqti xaadirkan ugu awooda badan koonfur hindiya ninka lagu magacaabo Barvas ayaa la ogaaday filimkiisa xigo Radhe Sham in la daawan doono horraanta sanadka cusub waxaana xusid mudan filimkan atirshik waa inay ka tagay gabadha la jecel yahay lagu magacaabo Jahaj sadarta waxaa la sheegay Barvas filimkiisa Radhe Sham waxaa la daawan doonaa 14 Janaayo 2021 marka ay dabcan dhulweynaha Telugu ka jirto festival loo yaqaan Sakranti filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha ay ka mid yihiin Telugu Tamil Hindi Kannada iyo Malayalam waana film xiiso badan Radhe Sham oo Barvas uu hoggaamiyay kaya laakiin 14 Janaayo 2021 waxa isku dhici doona laba film oo dabcan atorial kala caana wadaan waxaana ka mid ah filmka Krag oo Ravita Jha hoggaamiyay kayahay iyo filmka kale lagu magacaabo Aranya oo hoggaamiyay kaya saaxiibkiis Rana Dugubati oo isla sameeyay filmkii Bahubali labada saqeybood sidoo kale tan waqtigaas aan fasada waxa doon inuu ka faa'iideysto wiilka lagu magacaabo Akhil oo u diyaarsan filmka lagu magacaabo Mosti Eligible Bachelor waxay ka dhigantay marka festival Sakranti iyo horaanta sanad cusub afar film oo waaweyn isku dhici doona laakiin kuwa ka faalada arrimaha ganacsiga aflaanta waxay leeyihiin marba hadii meesha Barvas uu soo gal waa hubantii filmkiis Radhe Sham in loo baneyn doono bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimo badan qodob xiiso badan oo dib noogu celin doona sagaashamaadkii sheekadan xiisaha badan waxay gaar u tahay labada rug cadaa Jackie Band iyo sidoo kale saaxiibkiis Meg Star Sanidol Jackie Band wuxuu banaanka soo dhigay hadda koor Sanidolna ku sameeyay baraankii ama dabcan kaftan dhib badan oo uusan weligiis ilmaami doonin sheekadana waxay dhacday daawadayaasha qiimo badan 28 sano ka hor waa dabcan isbarisamaadkii xilligii Jackie Band iyo Sanidol mashquulkood aad iyo aad ku badnaa filimo kala duwan ay sameeyeen Jackie Band wuxuu sheegay asagii iyo Sanidol iyo dhammaan dabcan kooxda filimka Fishwadma inay ka soo duuleen magaalada Nairobi oo ay dabcan filimkan ku mataleen dhankaasi Kenya kadibna waxay u soo duuleen ama duulimaad u soo aadeen Mumbai si ay gudaha Hindi ugu soo laabtaan sadarte Jackie Bando wuxuu sheegay markuu ka soo baxay gudaha Nairobi inuu soo gatay sigaar fara badan oo uu rabay inuu adeegsado markuu Mumbai tago balse Jackie Bando hurda ayaa la tagtay intii flightka diyaaradda ay hawada ku soo jirtay Sanidolna wuxuu sameeyay dabcan sigaarku iska lahaa Jackie Bando ayuu soo qaaday kadibna wuxuu u qaybiyay dadkii rakaabka ee diyaaradda saarna qof kasta ayuu sii dabcan baakad sigaar ama intuu ka gaari kara sigaarku u hayo dabcan u qaybiyay diyaaradda markii
ay soo degtay oo dabcan laga soo degay. Jackie Bandi wuxuu waayay sigaarkiisii, kadibna wuxuu arkay dad fara badan oo sigaarkiisii wataan. Wuu yaabay. Senadol ayuu weydiiyey sida arrinkan ku dhacay. Senadol wuxuu u sheegay in sigaarka isaga uu qaybiyey, kadibna wuxuu ku yiraa saaxiib saqi noqo ee waxa haystay dadka wax ka sii. Sidaa darteed Jackie Bandi wuxuu sheegay Senadol uu dhib badan yahay oo asagana ku qasbanaaday kadib dadkiina u tago oo uu weydiisto in sigaarkiisa dib u soo celiyaan maadaama Nairobi asagu ka soo iibsaday sigaarkan uu rabo dabcan manba inuu ku cabo. Marka Jackie Bandi wuxuu leeyahay Senadol sigaarna ma cabo, cabitaanna ma yaqaan, laakiin ninkan wuu dhib badan yahay. Sidoo kale tan waa shaqsi xishood badan, balse wuxuu sheegay qofka isbartaan inuu aad iyo aad u dhibo. Jackie Bandi wuxuu leeyahay marka 28 sano kor baraankiigu Senadol igu sameeyey mid aan hilmaami karo ma ahan, maadaama sigaar aan soo gato aad iyo aad u fara badnaa islaha muddo banbay ku cab uu gabi ahaanba dadka rakaabka diyaaradda u qaybiyey. Jackie Bandi ugu dambeyntii wuxuu sheegay sigaarkaas dadka qaarkood inay u soo celiyeen, qaarkoodna ay dhaheen waa hadiyad uuna siiyey saaxiibkaas Senadol ee kuuma soo celineyna. Marka toddobaadkan Jackie Bandi sheeko hore barisamaadka iyo banaanka soo dhigay oo ku aadan sida Senadol dhibloo u yahay, laakiin sida caadiga wuxuu sheegay Jackie Bandi Senadol qofka aysan isbaranin ama aysan aqoon ka dhexeen inuusan la kaftamin ama dabcan uusan dhibin. Daawadayaasha qiimaha badan, bal marka aan la wadaagna shan filim oo waaweyna sanadka inta ka dhiman si online loo daawan doono, waxaan ognahay tiyaatarada hindiya dib in loo furo, laakiin weli waxaa la ayaa filim weyn oo tiyaatarada ku dhiiray maadaama dadka ay ka cabsanayaan guryaha inay ka soo baxaan oo ay tiyaatar soo aadaan xilli weli ay jirto halista iyo saameynta coronavirus. Sidaa darteed filimada xiisaha badan ee inta sanadkan ka dhiman la daawan doono waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Durgafati oo la daawan doono 11 bisha December nagu soo foole. Filimkan waxaa si toos looga daawan doonaa barta loo yaqaano Amazon Prime, waxaana atirisha kuwaad ama hogaamiyeka gabadha lagu magacaabo Mia Bhatnagar, halka dabcan Akshay Kumarna soo saare uu ka yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka weyn ee Colin number 1 ee Farun Dhawaan hogaamiyeka yahay, waxaa la daawan doonaa 28 December 2020 barta Amazon Prime laga daawan doonaa filimkan. Farunna waxaa ku heliso Saara Ali Khan. Sidoo kalena filimkan waxaa la sheegay in dabcan tiyaatar loo yaqaano single screen iskan filimkan laga daawan doono oo rajo wanaagsan ay jirta, laakiin inta ugu badan waxaa si online looga daawan doonaa barta Amazon Prime. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo The Big Ball oo hogaamiye uu ka yahay Abhishek Bachchan, waxaa laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar toddobaadka ugu horreeya bisha December. Filimkaana sidoo kale waxaa soo saare ka ah ama producer ka ah Ajay Devgan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Vuj The Bride of India, filimkaana waxaa hogaamiye ka ah Ajay Devgan, waxaana ku heliyaan Sanjay Dutt, sidoo kale Sonakshi Sinha iyo jilayaal kaleeto. Mashruucaana dabyaaqada bisha December waxaa laga daawan doonaa shirkadda caanka loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Ajay Devgan ayaa filimkan soo saaray hogaamiye koowaad ka ah. Ugu dambeyntii filimada si online-ka loo daawan doono Bollywood iska leeyahay waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo Torbaas oo hogaamiye uu ka yahay Sanjay Dutt, waxaana ku welis gabadha lagu magacaabo Nargis Fakhri. Filimkan waxaa laga daawan doonaa barta Netflix oo waxaa la daawan doonaa dabyaaqada sanadkan, gaar ahaan waxay u baahan tahay 18 December ama 28 December in la daawan doono. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimo badan, qodob xiisa badan oo ku aadan aktarka caanka laga dambeeyay Shahid Kapoor inuu toddobaadkan shaaca ka qaaday inuu u fiicnaan lahayd xilli hore inuu guursado ama nolosha uu la wadaago gabadha lagu magacaabo Mira Rajput. Daawadayaasha qiimo badan, Shahid Kapoor mashquulkiisa badan wuxuuna haatan duubayaa filimka dabcan Taluuga ee lagu magacaabo Jersey oo dib loo sameynayo, kaasi oo aktarka caanka Najral Istaanaana lagu ammaanay. Sidaa darteed Shahid Kapoor toddobaadkan shaqada filimkaas ka nastay, wuxuuna waqti la qaatay qoyskiisa xilli ugu guda jira festada Diwali. Haddaba Shahid Kapoor wuxuu sheegay inuu aad kaga xun yahay in xilli hore uusan guursan gabadha lagu magacaabo Mira Rajput. Waxaa la wada ogyahay lamaanaha sanadii 2015 ay isguursadeen. Shahid Kapoor wuxuu yiraahday, tan iyo markii Mira Rajput nolosheeda ku soo biirtay waxaan helay ayuu ka dhawaajiyay farxad ballaaran, waxaan noqday aabe, waxaan noqday atoore awood badan, farxadda way i siiyaaday. Waxaan dhihi lahaa marka waxaa i fiican run ahaantii xilli hore inaan guursado Mira Rajput si ay garabkayga u taagnaato xilliyadii adkaa ee soo maray. Daawadayaasha qiimo badan, Shahid Kapoor waa 39 jir, wuxuuna guursaday gabadhan 5 sano ka hor, waa gabar reer dalhi ah, taasoo wax baratay waana 26 jir, waxayna ka dhigantay 13 sano gabadhan Shahid Kapoor uuna ka weyn yahay. Lamaanahan waxaa u joogaan laba caruur ah, gabar lagu magacaabo Misha Kapoor iyo wiil lagu magacaabo Zayn Kapoor. Shahid Kapoorna Times of India jaraa'idka caanka wuxuu u sheegay in gabadhan lagu magacaabo Mira Rajput noloshiisa wax badan ay ka bedeshay, nasiibkiisana ay tahay tan iyo markii noloshiisa ku soo biirtana uu noqday atoore awood badan oo isku filan. Dhanka xiriirada jacaylka, markii la fiiriyo ninkan wuxuu hore dabcan saaxiib ula soo noqday atirashada caanka Kareena Kapoor oo ay dabcan 3 sano jacayl wada jilaa, markii dambe ay kala tageen. Kadib waxaa lagu xantay ninkan xiriir jacayl uu la yeeshay gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra, Fidya Balan iyo gabdho kaleeto, laakiin ugu dambeyntii haatan wuxuu guursaday Mira Rajput oo aan Bollywood ka tirsanayn, taasi oo si weyn u garab istaagtay. Wuxuuna ka dhawaajiyay xidigan nolol xasiloon oo farxad ku dhahan inuu haatan bartan kaga jiro. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, filimka Hollywoodka lagu magacaabo Tenet oo directorka Christopher Nolan waa filimkii ugu horeeyay ku dhiiray tiyaatarada in la saaro tan iyo markii saameynta coronavirus ka xoogaa ee hoos dunida kaga dhacday. Si kastaba ahaatee, filimka Tenet wuxuu la kulmay duruufo kala duwan, laakiin filimkan weli daafaca caalamku saaran yahay. Saddexda bilood ugu dambeysana filimkan waa la daawanayaa, waxaana u suuragal
galshay filimkan haatan sida ishaac ka qaaday shabakada caanka box office mojo in uu soo xareeyay 300 million oo dollarka mareykanka markii la isku daro ganacsigiisa dibad iyo dal asigoo duruufta adag la kulmay filimka tenet haddana wuxuu noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkan 2020 ee hollywood ka sameeyaan si gaar ah markii loo fiiriyo filimka tenet ganacsigiisa rasmiga filimkan wuxuu soo xareeyay 300 million lacag dollarka mareykanka toddobaadkan gudihiisa ayaan ka hadlaynaa ganacsiga uu sameeyay wuxuuna gudaha mareykanka filimkan ka soo xareeyay 16.3 million oo dollarka mareykanka balse suuqyada caalamku si waaliya kaga gadmay maadaama filimkan uu ka soo xareeyay 300 million oo dollarka mareykanka tenet wuxuu noqday filimka 384 ee hollywood sameeyaan kaasi oo lacagaha ugu badan soo xareeyay markii laga hadlayo ganacsigiisa dibad iyo dal markii la isku daro balse filimkan wuxuu ka ganacsi badiyay filimo badan oo caan ah oo ay ka mid yihiin mashruuca lagu magacaabo damaski oo soo xareeyay 300 million dollarka mareykanka filimka lagu magacaabo now you see me oo soo xareeyay 300 million dollarka mareykanka filimka lagu magacaabo golden eye oo soo xareeyay 300 million dollarka mareykanka filimka lagu magacaabo x-men forest club oo soo xareeyay 300 million dollarka mareykanka filimka lagu magacaabo basic instinct oo soo xareeyay 300 million dollarka mareykanka waxay u tahay marka christopher nolan iyo filimki tenet guul weyn asagoo duruufta coronavirus ka qabsatay haddana inuu ka lacag badiyay filimo badan oo caan ah oo la daawado waqti nolosha caadi ahaan jirtay adduunyana dhibaatada coronavirus aysan ka jirin sidoo kale daawadayaasha qiimo badan filimkan haatan wuxuu ku socdaa inuu ka tilaabo ganacsiga filimada caanka ee sameynay ka mid yihiin the great gatsby oo soo xareeyay 300 million dollarka mareykanka iyo filimka lagu magacaabo top gun oo soo xareeyay 300 million dollarka mareykanka filimka tenet wuxuu xambaarsanyay miisaaniyad gaarayso 200 million dollarka mareykanka waxaana ku xifaaltamay ama hogaamiyaal filimkan ka ah aktarada ay ka mid yihiin john david washington iyo ninka lagu magacaabo robert pattinson sidoo kale waxaa door muhiima ku leh atrishee lagu cadaaga bollywood ka tirsan lagu magacaabo dimble kabadiya tenet markaan si gaar u fiirina filimkan 3 bilood ugu dambeystay aatarada caalamka uu saaran yahay suuqyada ganacsi ugu wanaagsan uu ka sameeyay waxaa qaybka suuqa china uu ka keenay 66 million dollarka mareykanka jaban wuxuu ka keenay 25.3 million dollarka mareykanka uk wuxuu ka soo xareeyay 22.9 million dollarka mareykanka faransa wuxuu ka keenay 19.7 million dollarka mareykanka jarmani wuxuu ka keenay 18.9 million dollarka mareykanka koonfur koreya wuxuu ka keenay 16.1 million dollarka mareykanka rashi wuxuu ka keenay 12.1 million dollarka mareykanka sidoo kale filimka tenet waxaa lagu wadaa inta sanadkan 2020 uusan soo ildaanin in gudaha hindiya la saaro oo dabcan taasi oo ka caawin karta mashruucan ganacsigiisa sare inuu usii kaco bal marka aan soo qaadana daawadayaasha qiimo badan qodob xiisa badan u gaaray gabadha lagu magacaabo tabse banu atrishan lama bomboniyo laakiin waxay ka imaaday koonfur hindiya haatana bollywood kuwa saldhigatay waxayna caan ku tahay filimada hogaami inay ka noqoto ama dor adag ka qaadato tabse banu oo la sheekaysanay shabakada caanka ee mumbai mirror waxay bannaanka soo dhigtay inay dhibaatooyin adag la kulantay kahor intaysan noqonin atrisha isku filan gabadhan sanadii 2010 ayaa dabcan kusoo biirtay fanka telugu ee koonfur hindiya dhankaasi dabcan hyderabad xaruntooda tahay waxayna kusoo caanbaxday filimka lagu magacaabo jumandi nadam wixii markaas ka dambeeyay koonfur hindi wasal dhigatay kadibna waxaa u suura gashay xidigtan inay u soo tilaabto dhankaas ee bollywoodka laakiin waxay sheegtay bollywood kadib badan kala kulantay wareysigan asal ahaan waxay siisay shabakada caanka ee filmfare kadibna waxaa soo xigtay mumbai mirror tabse banu waxay sheegtay markii ay ku soo biirtay bollywoodka inaysan ka helin doorar ku filan xitaa waxay sheegtay atoriyaasha qaar inay liidi jireen shirkadaha qaarna filimada u diidi jireen mararka qaarna waxay sheegtay dabcan atoriyaasha caanka ee filimada la sameynayso xaasaskooda inay diidi jireen in tabse banu atoriyaashaas filin ay la sameeyso inkastoo dabcan tabse banu ay qarisay magaca atoriyaashaas dana waxay sheegtay gabadhan inaan waxba loo reebanin laakiin maanta ay ku faraxsantahay maqaamka ay gaartay si kastaba ay ahaatay daawadayaasha qiimo badan tabse banu haatan daruufi ay soo martay ka tilaabsatay gabadhan waxay sheegtay atrishooyinka bollywoodka mar walba xadgudub in lagu sameeyo oo ay dabcan dhibaatooyin kala kulmaan shirkadaha filimada iskale atoriyaasha awood badan iyo sidoo kale filim sameeyaasha tabse banu waxay ku jirtay haatan waqti fiican markii laga cabir qaatay filimkeeda ugu dambeeya ee bilowgii sanadkan soo baxay lagu magacaabo thabaad in sheeko ahaan aad iyo aad loo ammaanay sidoo kale gabadhan haatan waxay soo ilaas duubistay filimka lagu magacaabo hasina del ruba oo ay hogaamiye ka tahay waxayna isla jilaan aktarka lagu magacaabo fikranti masai sidoo kalena waxay duubiska wadaa filimka lagu magacaabo rashmi rocket filimadan waa dabcan kuwa bollywood ka ah laakiin koonfur hindiya mar hore gabadhan saldhigatay bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob ciwaano kala duwan sameynayo ku aadan govinda iyo wiilku abtuhu iyo lagu magacaabo krishna abashaq dagaal ka dhexeeya haddaba yaa isku diray shabakada caanka lagu magacaabo daawadayaasha qiimo badan bollywood hingaama waxay soo daabacday superstaarka weyn laga dambeeyay barismaadkan awood lahaan jiray govinda inuu toddobaadkan ka qayb qaatay barnaamijka caanka loo yaqaana kabil sharma show oo dabcan xariiri uu ka yeeshay catroolaha caanka laga dambeeyay kabil sharma barnaamijkan inta badan waxaa ka soo muuqdo aktarkii shactiro lagu magacaabo krishna abashaq oo door muhiima ku leh wuxuuna ku matalaa
دور قف دمر اه قار اهان دور كعانك لو ذا جعليه الوغو مقعاوة سبنا لكن تدبات كان وحاد عادي كروشنا أبشاق وسو حادر وبرنامج كان ما دام قوفين دو جوغي واللي بو حالس لهاي شاعت راولهان ايه دوعان ابتيجي سوون ايه شاشة دو عدركة قديق دونان لكن تاسم ايه سندعين او كروشنا أبشاق وكباقدي سوب تقوي وحيطة على الشاقة داوة دي عشق ما بدا قوفين دي ويلكو ابتوه ايه حرير وناكسن كمرد حيا السنة دي اللي بكون ازدو اتوان اسكول دعين كدي مركي قوفين دي حاسكي السونيتا قرال ايه سوور ايه سوور كروشنا أبشاق حاسكي سيقوان الوغو مقعاو كشمير الشاق أي وح كشكت وحينا ترى ذي وحاتهين ضد عيار أما دانسي وسما يسدي العك جهل هذا نلاش نحن وح كوساب سنت العك لي أي ربتين سيا ودبرتين قوين ده حاس كيس سوني تام إسن كحشان ويل كدب عن هورت أتاي مر بعدي كريشنا أبو الشاق يحاس كيس كشمير الشاه براه بلشدو كوارتي هذا الكاس دب عن كريشنا أبو الشاق سوين موسن كجهل ونا دعو عي كدبنا وحب الله ذي علاقات كقويس كانوا بربوري سادر تيسنة كور قوين ده حاس كيس سوني تام وح كسوق بقاتين برنامج قبل شرم الشو وحينا دلبت govinda haaskii sunita in dabcan shogan uusan ka soo qayb gali karin krishna abashaq ninkaana waa loo diiday meeshan uu ku niyo jabay saadartay markuu ogaatay tabaadkan dabcan krishna abashaq abtigii sunu imaanay govinda gabi ahaanba ma uusan soo xadirin wuxuu is dhaayay ayabtii sanad kor kugu dhacdo kale iyasan kugu dhicin laakiin govinda kaliya soo imaaday haaskii sunita ma aysan la soconin saadartay shabakada aflaanta ka faalada bollywood ku xileen govinda wiilku abtigu yahay waxaa ku dirtay haaskii sunita sidoo kale tan krishna abashaq wuxuu shaaca ka qaaday sanadkan laba caruur mataan u dhashaan oo dhibaato gaartay sidoo kale isbitaal la geliyay حتى أبتغي سنوع جوفيندا أو أسبتال كوسو بقوم وسادر توحي كدغان تامركا إن جبي أهم بعلاقات كده حي كريشنا أبشاق يصدق كل جوفيندا أبتغي سا إنه ماشي كبحي كريشنا أبشاق مركي لقى سوى تغش عترون إنه هاي صدق كل تحوك الصوم مقد في المدى بلوت كخارك أو دمع وحود دررك وياش في المدى بول بجن إي إنترتينمنت وحونا كم دي شعتر عليها شب بلوت كل وجع عليها إنت بدل إنه ولا قربت كابيل شرما أو برنامج كابيل شرما الشو كصوم مقد أسيق وكم ترى دورك هواين كأديات كل وجع عليها شعتر هذا بدل سبنا لو مقعد دا ودي عشق ما بدل ما حاك حساب بدل فيلم كسوبر هيرو وسيد وين لو سوال وما قاعد سو سال سكواد انه كسب بير مشروعا لجند وين هوليوود كلا قدم بها سلفستر ستالون او سومالد يقان رامبو رامبو هو ديار ويا مشروعا هذا هين تسرن او قاد وحونا كو يلان دونا دور ادق سدو كلنا فيلم كلا وما قاعد سو سال سكواد وحال داون دونا 6 اغوست 2020 كو اما سنه كدم بحونا كميد فيلم دا واوين اي دبعا دافع عالم كسوين لو سواي دايركتور جيمس جان اي دبعا كسو دوي سلفستر ستالون مسرح لو دوبا فيلم كلا وما قاعد سو سال سكواد وحونا فيلم سمايها بارتيس انستغرام كو حقيقي سلفستر ستالون اي دور كو يلان دونا فيلم كان وحونا يراد وحي نوت اشرف وين ان ستالون مشروع انه كو سو بيرو وحونا كو تلمامي ميد كامل شخصيات كو هوليوود كو سامينت بدن ستالون اسغن وحو شاي انه اد يد اوغو فرحسن يه لا شقينتا دايركتور جيمس جان اي تيم كو فيلم كان لوغو مغعاد سويسايد سكواد وحونا شيغا دبعن كو فرحسن يه مشروع ان كالنتو كا قادن دونا سادرت وحو لو ستالون وحي ايته و ارنما عصب ان كا سو مقن دونا فيلم كان سوبر هيرو اه اي سدا وين لو سوغا سنه كدم لا داون دونا بل markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan maxaa ka xiisa badan rockin star yash iyo sidoo kale atoraha durka sameen kale lagu magacaabo Vijay Sethupathi marka inay ku midoobi doonaan director Shankar filmkiisa xigo Shankar waa film sameeye awood badan waliba waxa lagu tilmaamay inuu yahay director kugu awood badan dhankaasi konfur hindi gaar ahaan marka la joogo dhul weynaha loo yaqaan Tamil Nadu iyo fankooda Kollywood Shankar wuxuu ku caan baxay sameynta filmada classic ee kamid ah Sivaji Robot Indian I 2.0 ee mashruuc kale sida caadiga ah film sameeyahan awood uu leeyahay ka dhigan xitaa mashruuc asiga inuu gadi karo haatan Shankar wuxuu soo gabagabeeyay raba filmkiisa lagu magacaabo Indian 2 ee superstar Kamal Hassan iyo Kajal Agarwal hoggaamiyalka yihiin Shankar horanta sanad cusub wuxuu shaaca ka qaadanayaa filmkiisa cusub waxaana hoggaamiye ka noqon doono Rockin Star Yash oo ku caan baxay sameynta filmka KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 oo dabcan sanad ka dambe la daawan doono sidoo kale tan filmkan waxa la ogaaday Vijay Sethupathi atoraha awood badan ee Tamilka inuu kaalin weyn ku yeelan doono mashruuc ana dabcan waxa lagu daawan doonaa luqada hindi tamil telugu malayalam iyo kanada horaanta sanadka cusub ee dubis lagu bilaabi doonaa dabyaqa sanadka dambe waa la daawan doonaa waxay ka dhigantay marka rockin star yash awood badan iyo director shankar awood badan ee Vijay Sethupathi aan ka dhicin in mashruucan ku midoobay markaana daawadayaasha qiimaha badan soo qaadana todobaadkan hadalaynta konfur hindi waxa qaata superstar ka wandanush ee aan la bonbonin kaas oo ka tirsan fanka loo yaqaan kollywood xaruntooda ee tamil nadu superstar danush iyo gabadha aan ka dhicin lagu magacaabo say balaafa ciwaanada waxay u qaateen in heeskooda lagu magacaabo rowdy baby ee noqotay heeskii ugu horeeyay taariikh ahaan konfur hindi sameeyeen ee barta YouTube ka daawadeen 1 bilyan oo qofood iyo ka badan tan waxay u tahay darajo waali ah Danush Isai Balava in heeskooda sida weyn u hirgal lagu magacaabo Rowdy Baby oo dansiga choreography uu sameeyay Bravo Deva sidoo kale tan ay ku jirta filmka Mari 2 in 1 bilyan oo qofood ay ka daawadeen barta YouTube ka waliba Danush darajada gaarka uu si gaar ah waxay tahay heeska lagu magacaabo Rowdy Baby asiga ku luqeynayo heeskan dabcan waxa YouTube ka lagu soo fasaxay 29kii Janaayo 2019 haatan waxa daawadeen 1 bilyan iyo bar qof ku
dhawaad sidoo kale tan heeskan 4 milyan oo qofooda ka helen ama like saareen sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan ku dhawaad 700 kun oo qofoodna waxay saareen dislike waxay noqotay marka heeska ugu shacbiyada badan ebed ee koonfur hindi sameeyaan ee dabcan lagu safasaxo youtube-ka heeskan dabcan si qurux badan ayaa dansiga loo sameeyay barfu deva ayaa ku xarakeeyay danushna codka u saaray waxayna ka mid tahay heesaha ugu saameynta badan ebed ee fanka hindi guud ahaan sameeyaan marba haddii dabcan heeska rowdy baby ee noqotay blackbuster taariikhi ah oo 1 bilyan iyo bar oo qofood ku dhawaad ka daawadeen barta caanka ee loo yaqaano youtube-ka bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan bollywood king khan aka sharuqan ugu dambeyntii 900 maalmood kadib wuxuu soo hor istaagay shaashada wuxuuna todobaadkan si rasmi ah duubis ugu bilaabay filimkiisa weyn ee action-ka qiyaanada isku jira lagu magacaabo batan filimkan waxa maal gelinaysa kambaniga awoodda badan lagu magacaabo yashraj films sidoo kale mashruucan waxa director-ka ee mas'uulka lagu magacaabo siddaarta anandi oo sanadka hore sameeyay filimkii waa ee blackbuster-ka weyn noqday hertig roshan iyo tiger shroff ee dabcan ku midoobeen sidoo kale filimka batan waxa ku jirta atalashada caanka awoodda badan dabiika budukaani shaaruuqan ayaa filimkan dubistiis aan baqaado wuxuuna wadi doonaa keligiis ilaa laga gaaraa bisha febraayo kadibna waxaa ku soo biiri doona jadwalka xasaasiga filimkan john abraham oo mashruucan laadarka ah warar dheeraad waxay sheegayaan shaaruuqan in filimkan awood dhammaystiran uu ku leeyahay john abraham waa damca shaqsiga xifaaltami doonaan wuxuuna ku matali doonaa laadar awood badan iyadoo la sheegay filimkan john abraham samaynaysa inuu ku qaadan doono 20 karoor waa lacag sare u dhaafay $3 milyan maraykanka dabiika budukaan waxaa la sheegay inay ku qaadanays filimkan 15 karoor waa lacag u dhimato $2 milyan maraykanka halka srk la sheegay filimka inuu ku sameyn doono faa'iido wadaag oo lama yaqaan lacagta ku qaadan doono waxaana macquul ah 50% faa'iido filimkan uu keeno inuu qaadan doono mashruucaana qorshaha wuxuu yahay in la daawado diwaali 2021 ama festada diwaali ee sanadka dambe ku beegnaan doonta bilaha october ama november 2021 marka waxay ka dhigantay the king spark ayaa leh bollywood aan boqorkii bollywood ku soo laabtay todobaadkan si rasmi ah dubista filimka bathaan uu aan baqaaday daawadayaasha qiimaha badan ciwaanada bollywood ka dhamaad malahan todobaadkan ciwaanada waxaa ku biiray wiilka amir khan abtugu iyo lagu magacaabo imran khan ayaa bollywood ka naxsaday kadib markii si rasmi ah shaaca ka qaaday inuu gabi ahaanba joojiyay film jalista imran khan 5 sano ka hor uu dambeys filan u soo baxo wiilkana filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaabo katibati oo isla sameeyay dabcan kangana runeed wuxuu ka noqday flop 5 sano ugu dambeeyay imran khan ma aysan u suura gelin inuu mashaariic gacanta ku dhigo waana la iska hilmaamay inuu ahaan jiray atoore xariif ah wiilkana dabcan sanadii 2008 waxaa soo caanbixiyay abtigiis amir khan oo u dhiibay filimkii super hit ka weyn noqday janet iyo janina wixii markaas ka dambeeyay filimo badan oo caan u sameeyay wuxuuna sameeyay in ka badan 12 filmo hoggaamiye ka yahay laakiin wiilkan wuu socon waayay ugu dambeyntii wuxuuna ku dhawaaqay film jalistin iska dhaafay 37 jirkan haatan wuxuu sheegay diiradda inuu saari doono dabcan dhanka agaasinka filimada ama wuxuu noqon doonaa director ayuu noqon doonaa maxaa lagu xasan doonaa imran khan waxaa lagu xasan doonaa wiilkan 12 filin uu sameeyay daawadayaasha qiimaha badan 4 filin oo ka mid inay noqdeen hit dhammaystiran oo dabcan 4taas filin waxaa ka mid marka in xasuusino janet iyo janina filimka lagu magacaabo ay hayd love story sidoo kale waxaa hit u noqday mashruuca lagu magacaabo delhi belly iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo mary brother kee dulhania sidoo kale tan waxaa u guuleystay filimka dabcan uu la sameeyay kareena kabuur ee lagu magacaabo ekmen ek or 2 waxay ka dhigantay marka wiilkan 12 filin uu sameeyay 5 filin kaliya guuleysteen oo 4,000 filimadii soo guuleysteen 7 filim ay ka guuldareysteen taasi oo ka dhigan 8,000 filimadiis inay guuldareysteen ugu dambeyntiina saaxadu ka baxay hadda kadibna imran khan wuxuu noqon doonaa film sameeye ama director ayuu isku bedeli doonaa bal markaan soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodob official oo rasmi ku aadan aktarka weyn laga dambeeyay barvas iyo sidoo kale atooraha caanka saaf calqaan filimka ay ku midoobeen ee lagu magacaabo adi burush waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono daawadayaasha qiimaha badan 11 Agoosto 2022 waxay ka dhigantay filimkan doobis rasmi loogu bilaabi doono sanadku cusub 2021 hal sano ayay shaqaysay socon doontaa filimkan weyn ee saaf calqaan laadar uu ka yahay barvasna uu ku jilaa shaqsi awood badan mashruucaana waxaa la sheegay dabiika budukaani atalishaku waa inay ka noqon doonto filimkan waxaa daraktarkii ninka lagu magacaabo omrat oo bilowgii sanadkan sameeyay filimkii tanhaji ee ajay devgan u noqday blackbusterka weyn saaf calqaan laadar uu ka ahaa marka waxay ka dhigantay filimka weyn ee lagu magacaabo adi burush ee luqadaha kala duwan lagu daawan doono 11 Agoosto 2022 qabsaday waa todobaadka xornimada hindi loo dabaaldegi doono sanadka 2022 halka sana nagu soo foola shaqaysa socon doonto kadib waxay noqon doontaa marka 2022 in la daawan doono bravas saaf calqaan oo shaashada ku dagaalami doonaan sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan qodobada rasmiga todobaadkan bollywood ka jira waxaa qayb ka ah atalashada caanka ee quruxleeda lagu magacaabo rakul brit sin waxay ku soo biirtay filimka lagu magacaabo mayday oo ajay devgan uu ka yahay director iyo soo saare halka dabcan amitabh bachchan hoggaamiye uu ka yahay filimkana sidoo kale ajay devgan door muhiim ayuu ku leeyahay wuxuuna ku matalaya duuliye ama bilot rakul brit sin ayadana waxay xaqiijisay filimka inuu ku matali doonto duuliye ama bilot oo ajay devgan ay la shaqeyn doonto mashruucaana duubistiisa bisha december nagu soo foola waxay ka bilaaban doontaa magaalada hyderabad waxay ka dhigantay marka ajay devgan filimkiisa tiimka sameynaya way dhammaystiran yihiin amitabh bachchan hoggaamiye ka ah ajay devgan door muhiima ku leh iyo rakul brit sin atalashada koowaad ka ah filimkan saa darteed ajay devgan marka qarashka uu heysto ama lacagta uu heysto wuxuu u quuray markan inuu ku aamino amitabh bachchan oo filimkan hoggaamiye ka noqon doono sidoo
kalena ogaada Ajay Devgan filmkan asiga agaasimayo oo director uu ka yahay marka saddex masuuliyad ayuu Ajay isku qaatay filmka inuu door muhiim ah ku leeyahay inuu lacagti isku qarash gareeyay sheekada asiga inuu agaasimi doono uu director ka yahay daawadayaasha qiimaha badan ciwaanada Bollywood toddobaadkan uu kulan waxaa qayb ka superstar Akshay Kumar waxaa la sheegay shaqsi YouTuber inuu dacweeyay wuxuuna ku dacweeyay inuu ka doonayo magdhow gaaraya 500 crore oo u dhigmato 67 milyan oo dollarka Mareykanka sababta YouTuberkan wuxuu Akshay Kumar ku eedeeyay inuu garab siiyay gabadha lagu magacaabo Rahi Chakraborty inay ka baxsatay gudaha Hindiya oo dhankaas iyo Kanada ee tagtay Akshay Kumar YouTuberkan marar kala duwan u dulqaatay YouTuberkan dabcan wuxuu ku nool yahay gobolka Bihar ee Hindiya ka tirsan waxaana lagu magacaabaa Rashid Sadiqow laakiin markan Kumar uu dulqaadan waa kadib markii YouTuberkan uu soo diyaariyay macluumaad video clip ee uu leeyahay dabcan Akshay Kumar ka dambeeyay Rahi Chakraborty xabsiga inay ka soo baxday damaanadka ka soo baxdo kadibna u dhaaftay dhankaas iyo Kanada Akshay Kumar wuxuu leeyahay arrinkan waxa aqbali kara ma aha mana ka gaabsan kara sida darta wuxuu sheegay Kumar sumcadiisa ma in looga dhacay Rashid Sadiqow wuxuu ka dacwayay maxkamadda sare Bombay ku taalo wiilkan 20 jirka ah oo bartay civil engineering soo kan gobolka Bihar ku nool haatan waxa la sheegay warqad in la gaarsiiyay oo laga dalbado booliska Bihar inay dacwad ku soo ogaan maadaama Akshay Kumar iyo soo kale booliska Mumbai ay ka dacwadeen waxayna booliska Mumbai ku heystaa inuu soo diyaariyo video clips badan oo uu ku eedeeyay kiiska Sushant Singh Dalabootkii geeriyooday inay dabcan booliska Mumbai wax ka qaban waayeen tikastaba ay haatan daawadayaasha qaban badan Akshay Kumar wuu u dulqaadan waa YouTuberka marar kala duwan weerar ku qaadan ninka lagu magacaabo Rashid Sadiq haatan dacwad culus ku soo rogo ku aadan inuu magdhow ahaan ka doonaa 500 crore ama 67 milyan dollarka Mareykanka dhinaca kale daawadayaasha qaban badan gabadha lagu magacaabo Rahi Chakraborty Bollywood ka tirsan kadib markii muddo bil ee xabsi ku jirtay ayada lagu heystay kiiska arrimaha daroogada atirashada ugu dambeyntii waxaa lagu soo daayay damaanad haatan waxay doonaysaa film jilista inay ku soo laabato dhinaca kale arrimaha Sushant Singh Dalabood waxaa ka cusub daawadayaasha qaban badan in dabcan booliska Mumbai iyo sidoo kale guddiga loo xilsaaray inay baaraan kiiskan dhaqaatiirta qaabilsanayeen in ugu dambeyntii xaqiijiyaan in Sushant Singh Dalabood dabcan uu isdilay oo aan la dilin saadaatay Rahi Chakraborty culays xoogana ka degay waxaana la sugi doonaa ugu dambeyntii CBI-ga reboorkood ay inay soo saaraan waxayna u badan tahay reboorku noqon doono in lagu soo gabagabeyn doono Sushant Singh Dalabood inuu isdilay maadaama kiiskan gabi ahaanba intiisa badan la soo xirxiray marba hadii Rahi Chakraborty damaanad lagu soo daayay ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan megastar Salman Khan iyo qoyskiisa waxaa lagu sameeyay baaritaan laakiin nasiib wanaag waxay noqdeen coronavirus-ka negative ay noqdeen sababtoo ah Salman Khan darawalkiisa qaaska ah iyo sidoo kale laba cunto kariyo qoyskiisa ka tirsan ayaa waxaa laga helay maalmo ka hor coronavirus sidaa darteed Salman Khan iyo qoyskiisa waxaa la geliyay karantiil qolyaha caafimaadka u imaadeen baaritaan ayaa lagu sameeyay nasiib wanaag jawaabtu way soo baxday Salman Khan wuxuu noqday negative megastar-kana haatan waxaa loo ogolaaday inuu banaanka u soo baxo xilli uu duubay dabcan barnaamijka Big Boss 14 qaybtiis afraad weekend-iga xalqooyinka la daawan lahaa sabtiga axada taageerayaasha ku xiran barnaamijkan si weyn ugu farxeen in Salman Khan negative uu noqday haatan wuxuu amaqaa duubista barnaamijka Big Boss 14 sidoo kale Salman Khan bishan ugu soo fara December wuxuu duubi doonaa muuqaalka uu ku leeyahay filmka lagu magacaabo Antim ee hoggaamiye uu ka yeesay Digis Ayush Sharma filmkan Salman Khan wuxuu ku matalayaa askari Punjabi ah oo loo xilsaaray dabcan inuu gacanta ku soo dhigo Ayush Sharma oo filmkan ku matalayo gangster dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan Salman Khan iyo saaxiibkiisa Shah Rukh Khan waxay ka soo muuqan doonaan filmka Amir Khan hoggaamiye ka yahay ee lagu magacaabo Lal Singh Jajada waxayna ku matali doonaan doorarkii ay ku caan baxeen asaga shamaadkii lagu bartay si gaar ah Shah Rukh Khan filmka Lal Singh Jajada wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkiisi Raj ee lagu bartay filmkii Dilwala Dulhan La Jayenge Salman Khan filmka Lal Singh Jajada wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkiisi Prem ee lagu bartay filmkii Man Pyar Kiya iyo Hum Aapke Hain Kaun uu ku matalay waxaana xusid mudan filmka Lal Singh Jajada in Amir Khan ay ku heliso Kareena Kapoor Khan filmkaana sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyay mashruuci Hollywood ka ah Forrest Gump ee Tom Hanks sanadii 1994 ku qaatay abaalmarinta loo yaqaan Oscar ama Academy Award mashruucaana Amir Khan haatan doobisa ku bilaaw doona dhawaan qorshaan wuxuu yahay in la daawo sanadka dambada biyaqadiisa ama Christmas 2021 la daawan doona daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena ee toddobaadkii fanka ee caalamka maxaa ka cusub intaas aan ku soo celinana waan ku soo qaadanay qodobada kala duwan fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh